weerar ismiidaamin ah ayaa ka dhacay degmada Baar dheere ee gobolka Gedo sida laga soo xigtay saraakiisha deegaanka wararka ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxal ee eegtay barkaantarool ah oo ay ku sugnayeen ciidanka Itoobiya waxay wararku intaa ku darayaan in weerarku dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale saraakiil ka tirsan ciidamada amniga Baar dheere ayaa sheegay in qarxal laga hortagay isla markaasna gaarigu aanu gaarin halkii bartilmaameedku ahaa iyagoo intaa ku daray in ay hayeen xogta qarax ismiidaaminta waxana la sheegay in darawalka gaariga ay ciidamadu sheegeen inuu ka soo dagay gaariga balse uu isqarxiyay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka waxana lagu baahiyay warbaahinta taageerta in weerarka lagu diray tiray ciidanka Itoobiya qaraxna ayaa waxa uu ku soo aadaya maalmo kadib markii hoggaanka ciidanka Mishoomu la wareegay sarkaal Itoobiyaana Maxamed Cabdiraxmaan Abiy Real TV.